السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضيال الهان تيم بميل والبعض دافاها الدنيا دا نقدى وانسان هل كان هو حرون توستار تي في كل هي مقالة دهر كيسا وحانا لسو قاريا من تياني دي سو قد بن جرني وروحان دلك قده سو قدهان عالم كي يقيق سومالي دواني دي كايني وحانا وركو دياراني قو احمد داهر نوح نصبك قضب داد كده واندون تانا وحا كميدا madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ay ugu maqnaayeen dalka Itoobiya golaha wakiilada Soomaaliland waxay kulan la qaateen wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland mas'uulkii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cudu qaabilsanaa gudiga komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu qaadacay maanta guddoomiyaha cusub ee doorteen komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland riyo raac madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta soo noqnoqotay ku dhex martay buuraleyda gobolka Sanaag komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee cusub ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu la wareegay guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee hore isla markaana waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ansixiyay doorashada miisaaniyadeed ee 2020ka wararkan caalamka idinka aynana waxaa ka mid ah falalka argagixisnimo ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku soo badanayay caasimadda dalka Ingiriiska ee London. Dawadayaal intaas waa qodobada ugu doorka roonle warka Star TV. Haatan iyo imikana inta aynaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.